assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaasheenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee barteenna facebook ee galka media isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba inaad halkan iga daawanayso. Maanta maxaan idiin wadnaa? Waxaan halkan doonaynaa inaan idinkugu soo gudbino kulamo caawa ka dhacay villa soomaaliya salaada maqrib wixii ka dambeeya dhinaca soomaaliya. Yay u dhexeeyeen kulamadaasi? Maxaa looga hadlay? Maxaase diiradda lagu saaray? Waa maxay jallaafada culus ee loo dhigaya dhinacyada mucaaradka? Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble maxaad kala socotaa ballanta culus ee ay galeen dhinacyada mucaaradka xilligan quuska ay wajahayaan? Maxaad ka ogtahay? Sida uu qorshaheenna yahay, waxaynu doonaynaa inaan idinkula wadaagno halkan madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble oo qorsho culus u dejiyey doorashada xubnaha golaha shacabka ee dhowaan dowlad goboleedyada ay ka bilaaban doonto. Maxaad ka ogtahay dhinacyada xilligan ee xildhibaanada la soo saari doono? Sideese xilligan uga falqaadan doonaan ama ay markaa uga falcelin doonaan dhinacyada mucaaradka? Maxaad xilligan kala socotaa qorshahaas haddii uu hirgalo saameynta dib u doorashada madaxweyne Farmaajo halka ay tegi doonto? Xogtaas ayaynu doonaynaa inaan caawa halkan idinkula wadaagno. Marka hore, waxaan jeclahay dhammaan saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ugu xiran galka media inaan u mahad celiyo iyo codsigeennii maanta oo markaa ay si wacan uga soo jawaabeen. Waan rajaynayaa falcelinta aad maanta samayseen kuwa badan oo markaa nagu bahdilay, isku dayayay in ay markaa niyaddeenna jebiyaan, oo xogaha aan halkan uga qayb qaadanayno isku dayay inay hadallo xun warbaahinta dhinacyadeeda kala duwan noo mariyaan, inaad maanta runtii tusiseen inaad garab iyo bagaashaanba noo tihiin. Dhammaantiin waan idiin wada jecelnahay. Allah idin xafido, halkaas ayaad nooga taallaan. Wallaahi billaahida dhammaantiin, marka hore horta muuqaalka inaad noo sheergareysaan saameyntiisana aad u yeeshaan waa rajaynayaa. Sida qorshuhu uu ahaa oo dhinacyada madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble waxa ay ku ballameen in la iskala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Roble waxa uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynuhu uu kala shaqeynayo arrimaha doorashooyinka oo ugu horreyso soo xulidda arrimaha golaha shacabka iyo weliba in xubno taageersan madaxweyne Farmaajo la soo saaro. Warkii hore war soo dhaaf, hadda ayay dheeshi bilaabatay. Hadda ayaa la kala harayaa, ninba tabartiisa ayay qodax markaasi ugu tegaysaa. waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyada xilligan laga soo xigtay kulankooda waxaa qayb ka ah in ra-iisul wasaare Roble uu wacad ku maray in uu madaxweyne Farmaajo kala shaqeyn doono arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, midda kale ugu waaweyn ee dhinacyada laga soo xigtay waxaa qayb ka ah arrimaha ku saabsan in madaxweynuhu isaguna uu ballan qaaday in haddii 4 sano ee soo socota ee doorashooyinka dalka haddii uu ku guuleysto madaxweynuhu uu ra-iisul wasaaraha ka dhiganayo Maxamed Xuseen Roble. Ballan cad oo dhaari ay ku dheehan tahay ayay dhinacyadu markaasi kale wada galeen. Waa la kala harayaa, waa la kala tegayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu yidhi ra-iisul wasaare, adigaa ra-iisul wasaare ii noqonaya ee la shaqeyn kara, qabsoomi kara 4 sano ee soo socota, garab iyo gaashaanba aynu isku noqonno, madmadow yuunasoona kala dhexgelin. Waa dhinacyada hadallada ay caawa isweydaarsadeen. Dhammaantiinba waa rajaynayaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, nagala qayb qaadataan dib u dhiska dalka. Mar walbana waxaan jecelnahay saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan inaan halkan idinkula wadaagno wax idinka markaasi idinka qayb qaadanayo, idin dhiirigelinaya. Galka miidiyana sideedaba waxay u taagan tahay in wixii jira iyadoo dhinacna u jaran jeerin inay halkan idinkula wadaagto. Maxaa yeelay maalinta aan halkan soo geliyo wax adiga mabda'aaga ka hor imaanaya maahan inaad igu carootid. Waa keliya in aad tidhaahdaa waxaan waa warbaahin, waxay rabta ayay soo bandhigaysaa, waa dhexdhexaad, dhinacna uma jaran jirto. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelineyna kuwa badan ee markaa arrinkaasina la fahmay. Soomaaliya markan doorashooyin ayay wadagelaysaa sida qorshuhu yahay. Dhinacyo badan oo siyaasiyiin ahi xilligan waxa ay wajahayaan quuskii ugu badnaa ee iyagu markaa soo wajaha. Dhinacyo badan oo lacaga ku tashanaya dowlada shisheeye xilligan waa looga baxay.
guud ahaan waa xogihii ugu dambeeyay ee la soo gaaray madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roblana. Qorshahaasi ayay wada degsadeen, waa xogihii caawa markaasi galka soo gaarayay. Dhammaantiinba habeen wanaagsan ayaan idin leenahay meel walba oo aad dunida markaasi ka wada joogtaan. Waan rajaynayaa in doorashada si nabada ay noogu dhici doonto. Dhammaantiinba arrinkaasina inaad ku wada ducaysataan waan rajaynayaa. Mar walba ogaada Soomaaliya cadow badan ayay leedahay walaalayaal. Dalkaaga Soomaaliya maanta cadowgii ugu badnaa ayuu leeyahay. Ha yeelin wax dalkaaga hoos u dhigaya, ha yeelin wax dad badan ka ilimaysiinaya. aad iyo aad aa u mahadsantihiin muuqaalka noo sheergareeya, saameyntiisa aan dareenna tan iyo kulan dambe. Ilaahayow doorashada Soomaaliya si nabad ah noogu rid.